يا إينا العرور بدل ده شدنا تنتدو وده اوكي سو waxaad leedahay capacity-ga hooyada ilmihii ma dayactay karto ilma badana way dhalaysa support-na ma haysto iyadina ma afta I got your point laakiin waxa weeyaan taasna waa personal choice oo gabadhu inay ilma dhalasho walaalo waa choice-keeda anigu halkan intaan soo fadhiisto ma oranayo hooyo Soomaali ilma hadaldalin iyaga u taala taas laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka xanuunsanaya ee ka xanuunsanaya aan lahayn dadka lahayn ee ku dhimanaya cidlada ama cidlada degan ee saboodka u baahan ee meel ay community ay ku hirtaan aan lahayn baan ka hadlaynaa ma fahmaysaa dadka waxaan hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka aan haysanin faamiliyada sida caruur ee dadood ee dakeentay oo eedadii ka cararay oo meel keera ku nool oo Soomaali aqoonin oo diintii disconnected ka ah oo dabadeedna meeshii ku xanuunsaday oo depression qaaday oo dabadeedna maskaxiyan u xanuunsanaya hadhowna healthy issue la soo gudboonaaday dhintay la waayay cid qaadata meydkoodii that's what I'm talking about yes, I know. I listen to you. Marka walaal waxa weeyaan adiga I respect your point Very good. Good girl. I'm not saying to you walaale, choice kere leedahay. I have a choice too. I can have so many I want, but I need to think why I have to do that. Waa sax. Waaye walaalo dadkii oo dhan baa soo wactamaya. Pointigaagu waa very good. waa sax walaalo waan ku fahmay pointigaaga waan fahmay hooyadu ilmaha hadii aanay daryeelaynin xal maaha inay ilmo badan dhasho waan ku fahmay pointigaaga and I respect dadkii oo dhan baa soo wactamaya thank you so much we can talk later okay call me when you get time okay salaam alaykum waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo magacaygu waa maryam waxaan kala qayb gali lahaa insha allah live kaaga soo dhawow waa saddex shay iska ilaaliso sax horta danta guud ina la iska daayo danta idin la eegto sax qofka walaalkaa ayaa xanuunsanayaa ba dhibaataa sida farta lagu fiiqay sax ama lagu sheekeysan waa sax soomaalidana waxaan u dirayaa fariin inta communityada magacyadeena ku furatay oo liisaska nagu buuxsatay oo lacagaha qaadan si ayna soomaalida lacagta ku celiyaan oo iyaga maaragtay ku fangareeyaan sax waxaan u hagaagi lahay in makiinadii dhaweedka oo dhawaajisay waxa weeyaan musuqmaasuqa khiyaamada xaaraanta xumaanta dibka waxaasoo in iska dayno waxaasoo marka calooshaada ka buuxsanto waxaa noqonsa qof xaasid ah oo xanuunsanayo xanuun dawo laheyn waa run inuu keeno maxay ahaatay naag kheyrka ay dhashay halkaa taagan hooyo 79 kusoo tacabtay hadduu halkaa taagan yahayna qadar baa keentay waa run ha ku caynin sax dadka jeelka ku jira magacyadaada kuma qorna laakiin charity waa bixin kartaa waa ku duri kartaa sadaqada dadka ka cararayana ha iska daayaan tan ugu faanayana hore u geynayaan iska daayaan taas very good point masha allah tabaarakallah khayr badan ilaahay ku siiyo insha allah taala digna ilaahay khayrka kula qabto dadkina ilaahay runta iyo ha garatiyo thank you so much habibti thank you well good well point well done point hello assalamu alaykum waliya wa ibrahim sawran alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh habibti mona so dhawow صح صح دكتور كيغا وحبلن بالشقايه دكتور كينو ولا لو اس يو نو
وحيهين one of the hard read community. صح. ما شاء الله وان ماذا حلقنا هاي and we have not very nice attribute لكن والله دتك أقول بديد والله دت في عم بان هاي. صح. لكن وحنا قم بان إنا نسأمنه وحنا قم بان إنا نسكت حناده وحنا قم نقم بان قفكي هداك ما أنت عرفت قف صومالي ودت كيسي وأردية شعر وقبو. صح. ودت هيك أقبلني. صح. And in terms of solution, walalo, I can suggest inno of kasta maragtay masajidida each area ku yalla dad inay xidqaan like for yourself example oo kale magaalada deganta amba erida deganta masajid u tag then maybe have a meeting all the masajid representative the imam the Somali imam mesha meeting ha lagu sameeyo and then they all take responsibility and represent someone or few people and then you know they go you know they represent themselves in the council or the police صح well done yes definitely and make them accountable you have to make them accountable wa sah ma kulatahay marka hore munay adigoo wax walba garanayaan ku arkay gabadh bawl education ma sha Allah ina tahay oo waliba wali activist ah moomaleenaysa marka hore Soomaalidu moomaleenaysa fikrada haani in marka hore iyadu isku noqoto oo inagu is area kasta la is xisaabiyo oo Soomaalida iyo masajidka intay wada fariistaan la xisaabtamo la yiraahdo maxaa u dhisanay maxaa noo qabateen maxaa meesha u fadhidaan oo iyagu markay is xisaabiyaan oo wax isku ogaadaan oo aan kala soconin dan ay samaystaan each baro oo like sida loo degan yahay area kasta meel kasta xaafad kasta dhinaceeda ay markaa iska soo saaraan dad u dhaxeeya masaajidka iyo dawladda ama masaajidka ba ka socda oo la xoojiyo oo marka hore Soomaalidu isku noqoto iyadu is xisaabiso wallahi waxay noqonaysaa if you guys start naming people ya madar harisa masjid ar-rahma ya kan mas'uula sheikh abdullahi for example sheikh abdullahi balutek ya say sheikh abdullahi this is the situation and this is the plan mahaka samaynaysa sheikh abdullahi say no ya aniga ma qabaniyo then you're gonna cancel sheikh abdullahi and then everybody has to know in the community that sheikh abdullahi refused you know waka so waka that is the point very good point very good point that's what all away balambalen and at the same time hada aniga markan kula hadlo individual kayga kaliya aniga aan la xidhiidhay oo masajidi aan qaar la xidhiidhay aan ku uri xaafada dadka caynkana ba jira maxaad leedihiin idin meeyay and aniga media da kale na waadi aragteen yaani waan la waaya answer waayo markaad qof qura tahay iyo markaad dad badan tihiin matiidin marka inay dadku intay wada fariistaan xaafada dadka jooga isugu yimaadaan oo meeshii ku kulmaan oo dabadeedna la yiraahdo masajidkii loo soo jeediyo la yiraahdo this is our community this is meeshaan disanay this is meeshii la doonayo dadka in laga caawiyo meesha cod kalena weeyaan hawshan baa la doonayaa inaad wax ka qabataan haddii ay marka diidaan oo dadkii dhageysan waayaan in community-ga loo gudbiyo la yiraahdo listen dadkii mas'uuliyadan inoo hayay way diideen dadka inay caawiyaan ilaa meesha ma loo dhisin kaliya in shanta waqti lagu tukado caruurta malcaamada loogu dhigo lacag lagaga qaado ma garanaysaa start with one masajid amma labo and then dadka mantaqada joogta ma aragtay midan magacyashada hal wada qoro midan xaafada labaatan qoys Soomaaliya jooga magacyada hal soo wada qoro and say walaalo I'm gonna represent you then masajidka hal loo tago as a core sax ma sha Allah very good point very good point sifi aan weeye dadkaagi eriyadaadi waata sheikh abdurrahman whatever your name is dadkan adaa kan mas'uula xaafadoodii oo masajid koodi so you gonna represent us and if you don't then you need to be replaced sahib wa sah wa well point well said that is absolutely that is the pointiga waxa saxda oo la doonayo imika munay example hadaan ku soo qaato gabad Soomaaliya hooyo Soomaaliya waxay tiri oo ku taala London xaafad kamida waxay dhahday I have got arur li arura waxay tiri nin aad u fiican oo shaqeysta ayaa i qabay ninkaygii wuxuu ahaa nimanka masajidka aad ugu xiran oo aad ugu ololeeyay markii la dhisayay ninkaygii Ilaahay ha u naxariisto covidkii baa dilay covidkii hore weeye ma garanaysaa aan markii oo ninkii dhintay aniga ma shaqeynin houseway waxaan joogay gabdhaha guriga iska joogan arurta koriya aabahoodna wuu soo shaqeynayay waxaan bilaabay anigu
inaan cayr dalbado intii caydhu iga maqnayd ayay masaajidkii la soo xidhiidheen waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan lacagtii caruurta qur-aanka loogu dhigayay soo bixiso hooyadii asay wada oo aabihii weyday oo ilmihii keligooda waxay tidhi sidaada og tihiin aabihii wuu dhintay cayd ayaan dalbaday caydaan dalbadayna weli layma soo bilaabin marka lagi soo bilaabo suga munaay waxaa lagu yidhi caruurtaada qur-aanka looma dhigayo mar dambe ha noo soo dirin oo ma garanaysaa waa wax dhacay oo fakti ah oo masjid ku yaala london ka dhacday oo run ah oo fakti ah waxay tidhi maanta markaan maqlo masaajid baa wax loo dhisayaa xagga kalean u jeestaa dhinaca laga soo socdo mo dhinaca kale xitaa inaan online ku arka ma jecli because wixii igu dhacay marka aad baan kuu salaamayaa dadkii oo dhan baa ku jira insha allah waan wadi doonaa laakiin waxaan ku idhee ma taqaanaa qofka waxa weeyaan soomaalida markaad eegtid waa maxaa la yidhaahdaa waa faking nation weeye waa fake qofku isagoo hoosta ka ololaya ayuu qoslayaa korka ku qoslayaa ma maqli jirtay adiga muna waad yar tahay i think inaadan aqoonin laakiin waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo cadowgaaga dhuux tagoogaa loogu subkadaa miinis cadowgaagu ha arka markasta wejigaagoo dhalaalaya ma garanaysaa wa soomaalidu taasay waxay malaa u qaadatay wax lagu dhaqmo soo waxay samaynayaan inay wax kasta oo aniga for example maalin dhaweed waan xanuunsaday lug baa layga qabtay all of a sudden waxa igu dhacay wax laa sciatic pain markaa runkuu sheego dadka asxaabtaydii igu dhow dhaweyd iyo inta badan waxaa laygu yidhi amus afka alla ku gooya waxaad ka hadlaysid waa lagu cawriyey amus dadkanaa dadka indhaha hadalka runta cad baa lagugu naco waa lagu cawriyey amus ma fahmaysaa marka waxa weeye we are very good ina wax la qariyo hooyadii ilmihii oo jeelka ku jira ay bay dhahaysaa jaamacad buu ku maqanya outsideka ah walaalo laakiin somehow inay wax qariyaan aniga waxaan waan berigii hore waa la yaabi jiray hadda lama yaabo waay qofka kuugu soo horreeya gabadha kuugu soo horreysa deriskaaga ah ayaata ku xigta u sheegaysa odhanaysa naayaa tiim og tahay haa dee wiilkeedii yaraa dee markii horeba waa la qaaday oo dee waaban iska ogaa inuusan mid fiican ahayne wuba xidhan yahayba iyada weli ku weyday baa yaryaroon bannaanka istaagin marka she on ready way og tahay hooyadaasi in la caynayay og tahay haddii maanta lagula guursado hoostay ka oynaysaa iyadoo masayrsan naa waa layla guursado waan masayrsana xitaa hadday sabood garayn lahaayeen ma odhanayso waa ilka caddayn iyada oo isku daraysa qooshkii iyo caanihii iyo wax isku wada daraysa maxaa ugu wacan xantay xamanayaan bay ka cararaysaa marka dadkani waxay u baahan yihiin mo awern munay in loo soo baxo oo loo sheego oo qolofta laga qaado nabarka qolofta laga qaado nabarka marka qolofta laga qaado maalinta hore wuu aad buu u dhiig baxaa maalinta hore laakiin maalinta hore maalinta dambe dhiiggu wuu ka yaraadaa aad baan munay kuu salaamayaa xabiibti adii caruurtaba jiroo jooga insha allah bale waad mahadsantahay dadka kalean jaanaska siinayaaye alaykum salaam war yaa ahayn war run dambaysu sheegnaa waad maqlaysaan dee soomaaliyey barnaamijku sheergareeya maxaa isa hor farfadhidaan idinkuun baa idhaga nuugsanaya miya war barnaamijka sheergareeya oo dadka gaadhsiiya waxaan wax loo adkaysan kara maahe qofkii soo gelaya haddeerta waa ka baxay khadka waa dad badan baa isoo waceen kooliska maasha allah laakiin waxa weeyaan qof walba waxaan siinayaa 3 minute 2 minute ka badan malihid 2 minute baad leedahay ma garanaysaan qofna ma soo wici karaa anigu laakiin idinkaa soo wici doona waxa weeyaan wax waad arkaysaan waxa loo baahan yahay meeshan ma aha qof iyo qabiil iyo hebel iyo hebel waa ku wada fadhinaa gogosha ma garanaysaan meeshan waa lagu wada fadhiyaa meeshan ma garanaysaa qofna ma isbixin karo keligii qof keligii isbixin karaa ma jiro qof walibaaba sabort wuu u baahan yahay tusaale hadda caawimada waa looga wada baahan yahay tusaale aniga maalintii dhaweyto hadda waxa weeyaan waan
ويل باي جحنو صدي عفر قف بان بحو هاي وحنو هاي عفر قف قريو كوة دنال عنيقا وان اول هرابا وان ير حنو سنو يواتي اللوك باي حنو نيسي ويل كي جاي جحنو صدي عسبتال كالا دي جاي ان قابردي قابر قريو يلي شوكتر ويحنو صدي قابردي يو قابر ويل كي واحنو صدين يعنيقي مركا عنيقي دين عشاقه دين عدفكي بحنو سنية وحويان يجوا عسبتال بي كتران وحي يجب هيهين محوها هاي صبوت إلا خير هسي يعني قبل ما أنت قبلها الصومالية دعس بتاع كذا شقيني يا عاوني يي قبلها الصومالية الدرس كي جاب يا عاوني يي أنت ده يسو كرينيين أو محوها هاي يقول جي يسو دي جيين كوا عس بتاع كتشوجا ويل كي بيكور يا قبل دي بيكور هيين محوها هاي ويسو عيين وفي عين يهي نحتر كأنا قال الله هذا لي أكسجين توين تا وحن واسدة إيه قف كيبا كم عرما كم عرما مركا إنا العاونين ما قرانيسا قف كاستا عاوما وباهي هاي وحويا مركا قف ما انت محوها المي كتشرة عسبتالة قتشرة داية قف ما انت قف كي كدين تاي او محوها هاي قف كي سيحانو سانيو او قف كي سي مسكحة لقتشري او مر هوري دات كو قدن بيسي او دبا دادا ماشي كدين تاي او لقاد اقوانين او اران كريم قف كي يجيبان ربعين عن عركو او محوها هاي كوميونتي او كو عرارو هاي سنين او ميل كاستا اللوكداون تاهاي او مساجد يميل او تقا اين سنشرين او ميل ولي بكحي لان تاي بلادو قارنتا حالة دا قياس قياس ادو قارنتا قياس ميل آن قف آن عاوي ما اوبا هنا المجرو اما صومالي قف يعني اما ادو عافمات قب اما هقبل قف كستا وحيالا دا نقيمك اللي قجرو ووبا هيا هي عاوي ماذا ووبا هيا هي. ان الهي لقا عبصدو او الاكا عبسيقا هدد بوينتيادا قبدها يويلاش اسكا صدبا هدلي بحيان او اه الهي هلقا عبصدو او حارانت هلي اسكدايو او محوه هايي دباتة هلي اسكدايو او وحاسد نمد هلي اسكدايو او امدو ها اسعاوسو او قبيلك هلي اسكدايو بالو ودبدي وانا وحجرو هنا دي محا اذا كلا ديري هدينا نسعاسدين محا كوميونتي نو ديري هدينا نسعاسدين وريري بالباي نو دي دي مقران ايسا ولا لنبركة عدو سو قراع واتسابك كو سو قراع ان شاء الله هدي لها هيدمو وحويان انيقا قف كستابا وحويان وحا مانتا هالكا اينا ديجي وحاسد واسنا عيب واكلا تق واكلا تتناشو واذا رتا ايمكا ودك يوحي كدا عيا ميل والبقبليه بان تالا كفسد اللي قورا عيا وحاسد نمدين انيقا ايسو ديدني انيقا حرياسكو كلا اوضني كوا مانتا ينوغو عفدا دير ينوغو في عنا سياسيين تا اينو تاقيرنو واكوا تكريه بصوتة ببارين ويلب صوماليه دو معاوي سحيدان ومعاوي سقورت اللوسو قليه على مدي تكريه قولي هو يدي اي لا راي سو ويريريا نين هو يدي سو ويريريا هو يدي سو ويريريا يا ايو كوا هو يدي تغريق او ستا سيدا كوا اللاسعانو تشوغو ابهو دي هو يدي او ستا صومالي دان قرانين انا وحوابا كولم بدا اسمان نال لحينا كوا نغا سيدران وان اركي سياسة دا مركلا كهل الدونا مرة باينا بوينتي جيجا سارتو وحان دين شيغيا قف كستو صومالي هو قلبي قاقا ميد قلبي يدي نا انتا دي سميدان مركا دا ركتان وح ايدين هو قامين ايا او يمحوها هاي وحان لاي هورتا هالكن دوني ايان العلماء دا صومالي دا ايو كي تشوكتا اما يوروب تشوكتا اما مريكن تشوكتا اما نورد امريكا تشوكتا الهي اقبقى امدا امدا تشالي قلبي قودا روح يسين ايد لهين مساجد دا لسا الهي اقبقى هلو عليكم السلام ورحمة الله صح وصح.
iyo masaajidka la sameeyo oo maaragtay aynu hurdada ka kacno aliya waan ku daawadaad baan ku taageeraa canka soomaalida waa mahadsan tahay walaalo aad baad u mahadsan tahay qaali anagu waan iska dayacanahay haddaan reer minnesota nahay oo kumintiyaar uu iska furan yihiin laakiin aad iyo aad anaguna waan ku baraarugaynaa arrinta aad ka dhawaajisay idinkuna soomaalida uk inaad dadka la xisaabtantaan oo kacdaan oo meel walba laga kaco north america yurub meel walba ha ahaato ayaan rabnaa insha allah haye xabiibti macaaney qaali aad moynti aad u qaaliya baad ka hadasay jisaa kala khayr wajisaa walaalo aad baad u mahadsan tahay alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat sidoo kale walaal waxaan leeyahay culimaday ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa qalbigeennaad muxuu aa shiili jirteen aakhiraad halka noo soo saari jirteen jannaad horteenna gogli jirteen maanta waxa weeyaan wax kasta t v nooga muxuu haaye iyo meel kastaad noo soo fadhiisanayseen waanu ku faraxsannahay guryaha ilaahay inaanu dhisino maanta inaad maalintay u adkayd laydin waayo ood albaabada hoosta ka xidhataan waa wax laga fiican yahay ilaahay intaad ka baqdaan dadkan u soo baxa ilaahay intaad ka baqdaan wixii laydiin idmaday xilkiina haddaydaan gudaynin dadkan waxa weeyaan xilkooda haddaydaan gudaynin ilaahay intaad uga baqdaan u dhaafa haddaba dibindaabiye intaa ka badan ma qaadan karaan dadkani dadkii waxa weeyaan maanta iyagaa diyaar ah inay idinla shaqeeyaan iyagaa diyaar ah inay lacagtii awalba iyagaa bixin jiree bixiyaan iyagaad ka qaadi kartaan waxaa laala wixii serfiskooda ah iyagaad odhan kartaan intaasoo neersin hoom baanu tagnay intaasoo keer hoom baanu tagnay intaasoo caruuroo yaryar baanu tagnay booliiskaanu la hadalay wax walba diyaar iyagaa idinla ah culimooy aakhiro idinkaa laydinla xisaabtamayaa dadkan maanta waxa weeyaan community center ayaad u furteen community centerka macnaheedu maaha in shanta waqtina lagu tukado ilmahana qur-aanka loogu dhigo lacagtana hooyooyinka iyo aabayaal ku bixiyaan qofkii dhibaataysan in la caawiyo kaan faamiliga haysan in la caawiyo kii meel ku buka in la ogaado looyaro in la yeesho dadka waxbartay ee communitiga u dhashay in laysu keeno oo dad dadka matela oo dowladda la hadla oo booliis iyo consul iyo social iyo dhakhaatiir intaasba waa laga soo helayaa soomaali boliis officers bay leeyihiin muxuu ahaayey dhakhaatiir bay leeyihiin nerses bay leeyihiin jas waxay u baahan yihiin in la kulmiyo baaro kasta bay kulmi karaan waxa weeyaan markaa idinkaa laga rabay maanta waxaad idinku ka dhex muuqataan dadka soomaalida wixii diintu ka dhex muuqato kuma degdegaan idinkaa laydinka rabaa dadka inaad hor kacdaan idinkaa laydinka rabaa laakiin maanta inaan laydinka waayo wixii idinku aad qaban lahaydeen oo aad albaabada xidhataan habeen hore waad arkayseen reerkii lasoo sheergareeyey ee loogu yeedhay wadaadkaa baakistaaniga ah ee masaajidka ee isagu maanta cusbitaalka hortaagan ee la gabadhaan rabaa inaan u galo weli maan arkin hal wadaad oo masaajid ka socda oo soomaali leedahay oo dadka soomaaliyeed wuxu qabanaya ama odhanaya dad soomaaliyeed ba halkan ku dhibaataysan waayo dee kamaba war hayaan marka waxaan leenahay ummadda ilaahay ha looga baqo ummadda way baaba'day sida kuwa soomaaliya jooga alleele gaajo un baan halkan jirin gaajo qofay dilayso ama rafaad ka baqaya ma jiro hadduu shaqaysanayana mushaharkiisa wuu helayaa hadduu kala hayana muxuu haya kalena dowlad wax waa siinaysaa laakiin wax kale oo maanta silic dadkaa waxa weeyaan dadkii dadku ka maqan dadkaa maqan ee dhan ee la waayey ee bilaasumadda ah ee lama ooyaanka ah ee dariiqyada ku dhimanaya ee adoo arkaya mindida marka lagu dhufto iyadoo la seefgarayn karo waxba loo qabanay soomaali un baa laga helaa halo asalaamu calaykum qofkaas wuu ka go-ay walaalayaal meesha waxa yaalla waxaynu aragnoo maqalay maaha meesha waxa yaalla waxaynu aragnay oo maqalay ma aha ma garanaysaan waxaynu aragnay oo maqalay ma aha barnaamijkana waxa weeyaan insha allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan haddii ilaahay qadaro oo naftu gaadho oo ilaahay uu nagu simo aan isagoo badan soo celcelino gabdho badan oo maanta shaqaynaya oo neersisa oo raba inay ka qayb qaataan oo mid welibaaba egesbiriyankeeda indhaha idinka saartana way jiraan ma garanaysaan waxa weeyaan markaa waxaa loo baahan yahay inaynu caloosha isu furno oo
qofkeena xanuunsanaya ama maskaxiyan u xanuunsanaya wuxuusan isugu keen sheegaynin muxuu ahaayey waad mahadsantahay walaashay safiya uusan isugu keen sheegaynin innagii baa odhanaya qofka waalan waayo soomaaliyaba dadka waalan waa la ceysan jiray halkan waxaan rabaa gabdhaha ummahaati la yidhaahdo ilaahay diintiisa ku ururay iyo gabdhaha la yidhaahdo mothers united ee ilaahay diintiisa ku ururay waxaan idiin sheegayaa gabdhow iyo gabdho kasta oo meel ku urursan oo jira oo qowlka ilaahay iyo qur-aanka ilaahay ku ururay inta badan gabdhaha meelaha